sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay aasaaska dalladda khayriga ah ee Tuljire ayaa waxa lagu qabtay magaaladani Hargeysa. dalladani waxa ay ka qayb qaadataa ka hortagga dabargoynta jahliga, faqriga iyo wax kasta oo nolosha bulshada dib u dhac ku keeni kara. munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen aqoonyahan, waxgarad, salaadiin, culimo awdiin, haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan ayaa ugu horeynba waxa halkaasi ka hadlay wakiilka dalladda dalkani Somaliland Engineer Axmed Cabdi Ibrahim. Tuljire waa urur dallad khayriye wey, loona aasaasay in ay wax u qabtaan dadka tabaalaysan ee ku nool ama deegaanada ka ah geeska Afrika. waxay loo aasaasan yihiin oo ururka Tuljire loo aasaasay ka hortagga cudurrada iyo poverty-ga waxa loo yaqaano ama aynu u naqaano faqriga. Tuljire waxa uu aasaasan yahay oo uu heegan u yahay sidii uu wax uga qaban lahaa ummadaha la ilaaway markaan leeyahay aan helin waxqabadkii ay u baahnaayeen in ay ka helaan dawladaha ay la nool yihiin. waxaan kaga baxayaa inaynu ummadeenna u hagar baxno, inaynu wax wada qabsano, inaynu ogaano keena la ilaawi, inaynu ogaano keena aqoonta u baahan, inaynu ogaano keena jahliga u baahan in wax lagala qabto, inaynu ogaano keena u baahan in caafimaadka wax lagala qabto, inaynu ogaano oo iska xil saaran kuweena deserted-ka ah dawlad ahaan, bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaanna. dalladda Tuljirena duco iyo xoog iyo dhaqaale intaba aynu ku garab galno. geesta kalena waxaa hadalka qaadatay xoghayaha maaliyadda ee ururka Tuljire Ifraax Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ku dheeraatay waxyaabihii ay qabteen ururku iyo halka uu maanta higsanayo. haddaan u gudagalo muddadii ururku jiray waxqabadkii u qabsoomay wuxuu ahaa waxqabad kala duwan. runtii waxa uu ku bilaabay ururku inuu qoys curyaamiina oo disaybula oo ku nool deegaanka Gabiley uu caawintii u horeysay deyn ka bixiya dhan $4,640. wuxuu isla qoyska dib ugu abuuray meherad shaqo abuura oo uu ku caawiyay $1,000. wuxuu sidoo kale caawin ka geystay marxuun hadda geeriyooday oo uu ku caawiyay $4,000 oo kaliyaha loo meeri jiray. wuxuu waxtar ka geystay abaarihii kala duwanaa ee sanadkan ina soo maray, sanadkii hore iyo sanadkanba. wuxuu abaartii hore ku bixiyay $3,115. wuxuu abaartan bariga ka geystay $1,000. wuxuu sidoo kale caawimo u geystaa agoomaha kala duwan. sidoo kale wuxuu ururku caawimo ka geystaa barnaamij la yidhaa afuri walaalka oo uu rabadaankii caawimooyin kala duwan ilaa 300 oo qoys uu ku caawiyo raashinno ugu dhigo. geesta kalena waxay halkaasi Marwo Ifraax ku guddoonsiisay lacag gaadhaysa $12,500 oo dollarka Mareykanka ah guddiga dhismaha dugsiga sare ee Lafo Islaamood. halkan waxaa loo wareegayaa jeeg ay ku qoran yihiin $12,500 oo lagu talagalay dhismaha dugsiga sare ee Lafo Islaamood. marka waxa weeye gabagabadii kulankani waxaa soo gunaanaday Suldaan Axmed Daahir oo ka hadlay faa'iidada ay leedahay in gacmaha la isku qabsado taakulaynta iyo horumarinta bulshada Somaliland. marka hore ilaahay baynu u mahadnaqaynaa azza wa jalla, ilaaha subxaanahu wa tacaala ina siiyey islaamnimada qaaliga ah, tolnimada, wadajirka iyo wanaagga ina garansiiyey inaynu isku samiro, isku dulqaadanno. ilaaha mahad leh. waxaa kaloo ilaahay ka baryayaa inuu inaga dulqaado abaaraha ku habsaday ummadda islaamka iyo Soomaalidu meel joogaanba. waxaan leeyahay ilaahu naga dulqaad. kolkan munaasabadan iyo xafladan u soo noqdo aad iyo aad bay aniga farxadii gelinaysaa. wanaagga iyo quruxda iyo midnimada ammaanta Tuljire uu isku keenay xafladda sanad guuradoodii labaad aynu maanta ka soo qayb galay. waxaan leeyahay noqda tolkii jira ee jooga ee hore u mara ee ururiya ee dhaqaale iyo dhaqan iyo tacliin iyo diinba horseeda
oo ummadda ilaahay meel walba way joogtaaye tolkood ku caawiya allah idinka dhigo